utii hadalkii aan jeediyey ee aan irina wuxuun buu ahaa runtii hadalay caro maad aragtay iga keentay aniga uunaygu kooban waxaanan ka raaligelinaya ehadalkaa aaneemagacaygu waa mukhtaar cabdi cabdilaahi ewaxaan ahaa madaxii shaqaalaha ee cusbitaalka weyn ee barco waxaanaan hore maad aragtay dhaliilugu soo jeediyey cusbitaalka weyn ee brco dhaliilaha <laughs> aan jeedinayey runtii waxa wax maad aragte ayiga keentay caro iyo maad aragtaye mxuu ahaa tabasho aan ka tabanaye maadaragte mas-uuliyinta iga sareysa mxuaa hadalkaasuna wuxu aa mad aragte runtii aan jeediyey hadal aan munaasib ahayn carana iga keentay iguna kooban aniga runtii shaydaanna uu ii buunbuuniyey waxaan maadaragta halkan ka cadaynaya runtii cusbitaalka barco inuu yahay meel lagu badbaadiyo madarate looguna adeego bulshaweynta gobolka togdheer runtii uh, hadalkii aanjeediyey ee aai wxnbuu ahaa runtii hadalay caoadatea uh, eentay aniga naygu koobanwaxaanaan ka uh, raaligelinaya uh, hadalkaa aan jeediyey dhammaan uh, bulshaweynta somalilan khaasatan bahda caafimaadka gaar ahaan shaqaalaha cusbitaalka weyn ee barco iyo bulshada gobolka tog dheer ee runtii cusbitaalk uu u yahay xudunta ee run ahaantii cusbitaalka aco wuxuuleeyahay cadow farabadan buu leeyaha runtii oo aan jeclayn horumarkiisa cadowga uuleeyaay waxay keentay ina aniga igu hambalyeeyaan waae eedhaan jeedio runtii oo aan munaasib ahayn meehan k haboonen waxaan leeyahay cadowga cusbitaalka arco cusbitaalka barco wuu jiray wuuna jiraya wuxuuna u adeegaya waa bulshadeenna waxaa wey anigu i adega adigu kuu adeegaya inaguinoo adeegaya cusbitaalka arco runtii marhaati waxaan ka ahay inuu badbaadiyey ilahaybaa waxbadbaadiye kun iyo shan boqol oo ciidanah uu badbaadiyey ayaan markhaati ka ahay shaqaalaha caafimaadka gobolka togdheer ee xariirta khaasatan shaqaalaha cusbitaalka burco runtii aad yo aad yo aad baan uga raaligelinaya hadalka gefka ah meelka dhaca ah shaydaaniyi buunbuuniyey aniguun igu kooban sidoo kale waxaan halkan ka raaligelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka wasiir xassan oo runtii ah wasiirkayga eedaha aan u jeediyena aanay jirin runtii wax ka jira e waxaan leeyawasiir خاله هاو بقول كي بقول باكو رالي جلنا يا اذا هاو حكيت رامي يجرين سيدوك لو رالي جلنا يا صاحب كي سكرية شامع فرح رنتي سكان عنكو جفي وحوي شقال وداق نقناي رنتي احترامي يقدرين بدنا نعيو هذا الكانو سو دي سكريت شامع فرح ورالي جلنا اه يا أدبان وجر رالي جلنا يا رنتي هذا العرض وحيد هذا ما دركتي شيء دام بومبوني اه صاحب كنا وحن لا يهيان هل كانوا مرينا يا Uh, raaligelin kal iyo laaba uh, sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadana waa raaligelinaya oo waxaan e ka raaligelinaya hadalkayga uh, deelqaafka ee meelka dhacaa sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya uh, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qof kasta ama cid kasta oo ka qeyb qaadatay arinkeygan ugu horeeyo agaasimaha cusbitaalka barco iyo sidoo kale muxuu ahaa isdwuha caafimaadka doctor cabdicasiis runtii iyagana wa maad aragtay wa waa ugu hambalyeynaya maad aragtay hawsha aad iyo aad baad u mahadsantihin